بسم الله أما بعد إلهي سبحانه وتعالى قؤاكي سوحو كليهي وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا ربي وحو إن أمري أسيغ ما هني ألك لإن آن عابد يسيذوك لوالدين تين إن آن إحسان سمين والدين تين إن آن وناجين والدين تين إن آن أباغي سمين قوي ومدل سغال بلوت على شكوغ هيسي hooyo waa midi xilliga ay dhalaysay u dhaxaysay geeri iyo nolol adduunka ayaad timid adigoo waxba aadan aqoonin adigoo waxba aadan garanaynin hooyo waa midi cuntada kuu samayn jirtay hooyo waa midi caafimaadkaaga ka fakaraysay hooyo waa midi waxbarashadaada ku dadaalaysay hooyo waa midi dharka midka ugu quruxda badan kuu xiri jirtay hooyo waa midi u dhibaatoota si adiga aad u raaxaysato hooyo waa midi u murugoota si adiga aad u faraxdo hooyo waa midi aanan hurdin habeenki si adiga aad u seexato hooyo waa midi u gaajoota si adiga aad u dheregto hooyo waa midi u oysa si adiga aad u qososho saxaabi ayaa ka yimid yeman nebiga ayuu u yimid wuxuu ku yiri rasuulka ilaahayo waxaan rabaa in aan kula jihaatamo waxaan rabaa diinta in aan kaa barto kadibna nebiga su'aasha ugu horeeya uu weydiiyey waxay ahayd waalidiintaada miyay nool yihiin saxaabiga wuxuu ku jawaabay haa nebiga wuxuu ku jawaabay markaas kadib baxlaabo ka qosol sii waalidiintaada sidaa hadda aad ugu oysiisay nebiga sallallahu calayhi wasallam ayaa saxaabi u yimid wuxuu ku yiri rasuulka ilaahayow rasuulka ilaahayow dadka yaa igu xaq badan nebiga wuxuu ku jawaabay hooyadaada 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 bal nebiga wuxuu tilmaamay jannada lugaheedi in ay ku jirto inta hooyadaadi qaali ay kaa tahay in ilaahay subxaanahu wa tacaala gaali uu kaa yahay haddaba bax hooyadaada u tag waxaad dhahdaa hooyo waan ku jeclahay hooyo jacaylka aan ku jeclahay ma ahan jacayl lagu soo koobi karo ereyo ama qoraalo hooyo jacaylka aan ku jeclahay waa jacaylka culus culayska adduunka ka badan biyaha badda hooyo waxaad tahay qalbigaygii hooyo waxaad tahay dhiigaygii hooyo hooyo